waxaa la soo cadeynayaa in gobolka Baran oo kale ay hadda ilaa 3 qof ilaa 4 qof ay ugu dhinteen biyo la'aan. Somaliland biyuhu meel kasta from Eelaayo to Seyla meel aan biyo laga doonayn ma jirto, meel biyuhu laga dheregsan yahay ma jirto, meel ay biyo dadku ka dheregsan yihiin ka jirta ma jirto. Hadday noqoto baadiye iyo hadday noqoto tuulo iyo hadday noqoto degmo iyo hadday noqoto degmooyinka waaweyn ee ku xiga caasimadda.